mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ayaa fadhigay ay maanta yeesheen oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleeban Maxamuud Aadan waxa ay cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka kufsiga iyo xeerka waxbarashada mudanayaasha ayaa xeerka kufsiga ku ansixiyay 5 iyo 30 mudane halka 7 mudane diideen 9 kalena ka aamuseen codkii gacantaaga ahaana sida tan ayuu dhacay koobaad ayaa laga bilaabay wax ka bedelka xeerkan erebixinta qasbid ereyga qasbid sida uu qoray waxa laga reebay si ka soo horjeeda rabitaanka qofka kale shirkadaasaa laga saaray taayir si ka soo horjeeda rabitaanka qofka kale waxa loo qaatay inuu dhiirigelinayo xeerkan isirada haddii firqada lagu daayo si ka soo horjeeda rabitaanka kale intaas waxay keentay inaan dhiirigelintii ka saaray waxa kale oo ka mid ah firqada qodobka laga bedelay waxa kale mid ah dibare waxa loola jeedaa qof dhaawac ama khasaare uu ka soo gaaray faldambiyeed sida ku cad xeerkan waa xeer kale inaan ka soo gaarin xeerkan sida ku cad inuu noqdo faldambiyeed kale xeerkan looma adeegsanayo mudanayaal dhammaan qodobada xeerkan aan wax ka bedelay waa qodobo aanu ka kaashanay cid kastoo daneynaysa xeerkan ama ku shaqaynaysay sida garsoorka wasaaradda diinta iyo awqaafta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudanayaal xeerkani waa xeer aanu culimada la tashanay qodobadii shariicada ka horimanayna intaasay ahaayeen inay bulshada ku ansixido intoo golay gacanta taagan dhegaysa deerda tiijadii waxaa ogolaaday 5 iyo 30 baa ogolaaday todobi waa diidi sideedna waa aanna maan codayn sidaasaa tirada horta ku dhantahay sidaasuu xeerkii ku ansaxsan yahay maxamed xuseen jaamac star tv hargeysa